بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مدن يا لي مروين أنا جوا هلبان عبد الشرع جامع عيار جعل وحن مدة الصومالية جارهان بيش إسكال كرسي جل لمبر هب إبر سديت سجال كور جلنا يا إن أنا نوتر تمين أما أنا دفاعين مركلة كرسي جاس sababahan soo socda awgood ko waxaan kamid ahaa labadii xildhibaan ee diiday ansixinta sharciyada loo yiqeen 17kii September ee dalka loogu jeheeyay doorasho dadban sidaas ay tahay waan ogolaaday sharciyada maadaama xildhibaanada badankood majority isku raaceen ilaan waa nidaam dimuqraadi ah sida uu yahay labo inkastoo la isku raacay nidaamka doorashada dadban haddana waxaa muuqda in la baal maray nidaamkii lagu heshiyay in doorashada la waafajiyo habraacyadii lagu heshiyay mudan ayaa leey marwooyin waxaa laga joogaa 6 sano markii kursiga xildhibaanimo ee aan ku masalo Soomaalida gaar ahaan beesha Maxamed Amareer Wagardhac la ii dhaarshay 25kii January 2016kii kana mid noqday baarlamaankii 9aad oo haddana mar kale dib la igu soo doortay baarlamaankii 10aad 26kii 13kii November 2016kii aniga oo ku soo baxay doorashadaas codkii koowaad waxaan halkan mahadan la soo koobi karin uga soo gudbinaya ummada Soomaaliyeed gaar ahaan deegaan doorashadayda aan ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo intii xilka aan hayay si wanaagsan ila shaqeysay iguna taageertay go'aanno adag oo aan magacooda ku gaaray shaki kuma jiro in qof xil qaaday laga tirsan karo eedo badan taasina waxay ka mid tahay sunnada nolosha balse waxaan leeyahay intii suurtagal ahoo Soomaali qaban karay nin sameeyay baana mudanayaal iyo marwooyin waxaan aaminsanahay in intii aan ka mid ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanan marna ka aamusin joorfalka iyo tacadiyada loo geysto dalka iyo dadkaba codkaygana aanan calaf ku doorsan kitaabkii aan marayna karnu sheegay waxaan u dhaartay maaha deegaan gaar ah ee waatan guud ee dalka dadka iyo diinta sida aad la socotaan waxaa halku dhagiya xaqu hadduu qaraar yahay soo qotomi maaha waxaa aniga oo magaciina ku hadlaya aan codkayga ugu heliyay ummada Soomaaliyeed anoo og xaqa hadalka inay dhibsadaan waxaan ugu yeero jilayaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay dambi tahay aamusnaanta marka ay jiraan arrimo mudan in laga hadlo markasta ay bulsho ka weecato run sheegida waxay la yaabtaa kuwa xaqa ka hadla marna kama cabsan inaan codkayga kor ugu qaado ka hadalka xaqa iyo cadaaladda walow dadka qaar ay jeclaan lahaayeen inaan u hadlo sida iyagu rabaan ama ay la tahay haddii dadka intiisa badani xaqa ka hadli lahaayeen xaqna ku dhaqmi lahaayeen waxaan qabaa in Soomaaliya ay noqon lahayd dal horumar ah oo adduunka intiisa kale ay u soo shaqo toogto sida aad la socotaan waxaa dalka ka socda waxa loogu yeero doorasho dadban oo baarlamaanka federaalku ansixiyay 26kii September 2020kii sida aan kor ku soo xusay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigiisa 7aad kulankiisa 6aad ee wadajirka ahaa oo ka koobnaa golaha shacabka iyo aqalka sare oo lagu qabtay xarunta golaha shacabka 26kii September 2020kii ayna goobjoog ahaayeen 215 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka iyo 40 xubnood oo ka mid ah aqalka sare waxay 252 xubnood u codeeyeen in dalku aado waxa loo yaqaan doorasho dadban laba xildhibaan oo anigu aan ku jiro way diideen sharcigaas halka xubin ay ka aamustay
dad badan oo maalinta ila yaabanaa markaan diiday ansixinta sharcigaas doorashada dadban hadda waxay igu taageereen go'aankaas masiiriga ee aan qaatay. Go'aankaas iskama qaadane wuxuu ii ahaa mid ka tarjumayay waxa aan siyaasadda ka aaminsanahay. Waxaan u arkay in doorashada dadban aysan maslaxa ugu jirin dalka iyo dadkaba. Haddana waxaa idiin muuqata itifaalaha iyo foolxumada ka socota maamulada dalka ha ahaadeen heer federaal ama heer gobol, oo xataa habraacyadii ay iyagu isku jimeeyeen iska daa dastuur la ilaashee inay baalmareen oo ay qofkay rabaan iska soo qoranayaan. Sababtaas iyo kuwo kale oo badan dartood baan kala xishooday in magacayga lagu xuso taariikhda oo jiilalka soo koraya aan rajaynayo in buugaagta taariikhda loogu dhigi doono haddii eebba idmo, una diiday ansixinta sharcigaas doorashada dadban. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iska leh kursiga hob eber 89, inaanan difaacayn una tartamayn mar kale kursigaas. Sababahan soo sheegaa awgeed, difaacayn waxaan leeyahay un ka wadaa dadka qaar ba laga yaba inaysan fahmayn, maadaama kursigan aan 6 sano anigu aan ku fadhiyey. Markaad kursiga ku fadhiiso oo champion baa taho dhinaca feerka haddaad ka egtaan, waxa weeye waa difaacaysa qofkii lagu keeno, waad iska dhicinaysa. Marka sidaa ayaan ula jeedaa. Waxaan u rajaynayaa murashaxiinta kursigan u tartamaysa inay ilaaliyaan magaca iyo maamuuska kursigan oo ku asteysan kuraasta xor iyo xalaal oo beesha iska leh ku soo doorteen xildhibaankoodii sanadkii 2016, xildhibaankaas oo aniga ahaa doorashadaas oo ka dhacday magaalada Cadaado. Dad baa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin xildhibaan cayaar jecel, warmurtiyeedkan maanta uu soo jeedinayo muxuu u soo jeedinayaa? Maahan inaan leeyahay kursi baa layga boobayaa, kursi baa layga dhacayaa. Ee waxaan u leeyahay waxaan weeye, maadaama aanan mabdi'iyan u aaminsanayn doorashada dadban muddooba, waxaan micnaha go'aansaday inaanan micnaha ka qayb gelin. Soomaalidu waxay tiraahdaa baqtiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabaa. Marka taas suurtagal igama ahan. Waa dariiq cusub aan u jihaynayo dhallinyarada iyo kuwa xildhibaanada mustaqbalka Soomaalida ee laga rabo inay sidaasu kale go'aamo u qaataan. Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxda dowlad goboleedyada galmudug, oo aan leeyahay ka xishooda inaad gacmo gacmaysaan doorashooyinka guud ee kuraasta golaha shacabka ee hadda ka bilaabatay galmudug. Doorashada oo la boobaa waxay dhashaa isku dhac iyo dib u dhac ummadeed. Waan aragnay dhibkii ka dhashay tii 1969-kii, taasoo keentay in madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Shirmaake rabbi ha u naxariistee maalin cad lagu dilay magaalada Lascaanood, kadibna ciidamadu dalka la wareegeen. Magaalada Dhuusamareeb waxay ahayd meeshii maalin cad kuraastii loo tartamayey lagu boobay, uuna boobay xisbigii marka dalka ka talinayo SYL. Waxa yar ay hadda galmudug haysato waa maamulkaas la isku yabyabay, waxa madax lagu yahayna waa intaas. Haddii intaas la waayo, waxaa iman kara waa nabadda oo faraha ka baxda. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in laga fogaado wixii kala irdhayn kara ummadda, doorashaduna noqoto mid qabaa'ilada kuraasta iska leh ay si xor iyo xalaal ah ugu tartamaan. Waxaan si gaar ah hoosta uga xariiqayaa uguna digayaa in la isku dayo faragelinta kursigan eber 89 oo ay leedahay beel habsaami qaybsi fac weyn oo soo jireen ah leh. Waxaan qabaa in haddii loo madax bannaanayn waayo beesha kursigeeda, inuu dhici karo qalqal amni oo saameeya galmudug oo idil gallad iyo